Salaam alaykum. Walaalahayn oo nisoo booqadeen maanta aad iyo aad in mahadsanyiin booqashada maanta isoo booqadeen aad iyo aad inaan ka faraxsana anigoo ah Faaduma Nuur Usmaan oo ka socda tuulada Balbaley. Saad markii oo tacabkan aynin bilaawasi hal jiwaal aynin siisi halka jiwaal gacmooga aynin ka soolani kuwaaba aan qaadani maahin makiina malin ka soo bini halka jiwaal markii tacabani waxay nin ka soo bihi iyo walaan hori halaan isdiideen. Marka aan ku horeeyay markii oo hal hektar tacabno aan 5 Juuni 6 Juuni hala jirni oo sabuul ah marka halka jibaal oo saad nin tacabti oo shidaa oo leeyos oo kun shiimadani aawinaadi oo ina siisi oo tacabkiin lani bari markii tacabadi halka jibaal wal todoba loor sabuul in soo batay halka jibaal kalishay ee haddana waxaan kasoo dhawaayay walaashay Samsam waatana mar ala markii tacabka aragti oo i dhati in kooyti walaashay waata tacabkan aragay anina ma iga aan qabato markii saasi dhati jaabshay iska maalgelisi waayay tuulo oo jaran la dhaaway ka kooyti tuuladii markii ka kooyti walaashay raaci tacabkii aan soo qabadi kunshiimadii aan soo fardhi galeytii aan abuuri hadda aan foodo way hayte in tacabkii la maxdi ilaahay qof kale aan soo dalbado gale aad iyo aad mahadsantiin haddana wixii isniin qabatan iyo wala ka wiin isniin ka sugu waa inaan isniin qabataan ilaa inuu kusoo lidiisa ilaa abuurkiisa ilaa waraabkii ilaa ma aragti oy galeyda ka bislaato waa saacado miswayn ilaa galeyda markay bislaato shaftaashi fiiqidi maxay raan usii badalkii qaadidiisi guriga lala soo ordaay ciyaalka mana kala harin ilaa dadkii waxaa NGO ma aragti wadankii ma aragti beeraha waa falaay beerta markay ku falaan inta gaydo soo daay kaaga tagaa wax oo mar dambe kugu soo naqanayo ma leh ee beenad saad waxay dheertahay beertii ay falay bacrimin ay ku siinay kunshiim ay ku siinay daab ay ku siinay dhurshub ay ku siinay buufis ay ku siinay ma ka harayso fahmino inta waa imaanay cagafaal nuujiday meeshadaan naga tagay macnaha oo hadda oo daawada oy balka u taraysana ma fahansanin hadda kushiimada waa soo gadanaa daabka waa soo gadanaa waxna waa soo gadanaa waa isku dayaa ma dhaafa ilaan se ku dhaafay ma waxaadi beriga oo faa'idatu faa'idu ku arag oo weligaad adi wax aad heli jirin helow aad gashay se ku dhaafay sida tii hore u tacbanaayeen waa taa hadda idin soo tusay tanna waa tan haddana ayada aragtideeda hadda indhaha ku weydii kulay faraxdeedana waan u wada buqnay anagana waan u wada buqnay iyo dadkii booqash noogu imaada kulid waa la wada qaatay weligaayna ma arkin cumraankaayn bal inta la marka seed waxaynoo qabatay wax badan waxaan arki jirin ayayna tuseen tacab oon weligaana arkin oon aabbahaynna tusin hooyadayna tusin afkoogayna tusin ayayna tuseen anigana waxaan rabaa wixii aniga aan dhalay cimrigaasaan jiraa inaan tacabkaas hadda ka dambe inaan tuso laakiin beraley ana waa ku dhashay waa ku barbaar waa laga guursan laakiin tacabkaas ma haysan il waxay aragtaa la dhahay ilaal ma ka dhan waxaan aan rabnaa micnaha ama aan codsanaynaa ama seed aan ka codsanaynaa in micnaha ay tababarkii micnaha noo kordhiso arki jirin amba haysan jirin ayaa maanta isoo dirseen ilaahay xaggiisayna ka timid seed xaggeedayna ka timid marka jiwaalihii waa ka guulaysanay sidii oo ektarkii wax ka bixi jiray iyo haddeer wax naaga baxo wax isu dhow ma daadadii timid sabuulka waa kana halhallaa loo reebu haayo tacab unika kanteynin ayaayna tusti waa labada hawsha wax joogsanayna ma aha inaan sii badini maa wax gadaal aga naqono inaan insha allah ma aha marka weliba waxaan ka sii jeclaan lahayn talaabta hadda meeshay taagan tahay in yacani dhanaal sii dhaqaajiyo hore loo sii dhaqaajiyo abuur baa loo dhiibay beer baa lana siiyey abuur samaysan waan wada abuurnay waanoo soo baxay maasha allahu tacaala hadda waanoo toosa abuurkii waxaan rabaa wixii gadaashayna jiro taaj inay gacanta ka qabato jabaluul dhan gacanta ay ka qabato waxaan aad iyo aad aan u hamiyey inaan hay-adda saad waxyaabaha ay u qabahayso ummadda oo ah sida beeraha kaale arag beerihii oo dhalkooda ahaay halki jibaal meeshii saddex loor afar loor ka dhalaysay ektarkii ayaaba jibaalkii ka dhalaay saddex loor iyo bar laanna dad wax soo bartay oo ummaddii wax u qabahay ayaa noo yimid anagana inaan ka faa'iidaysto madaxeeda ayaan ugu tegay hay-adda aan macnaha u weydiistay in anigana wax ii qabtaan